قدقة فرسامة مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدانة موسى بيحي عبدو ويغ مدى اسكو دبرهد كهشيس كاسبهانة دوان دحمري دولدها سومالي لان يويتوبيا ايا وحا حالي كولان غارة لايشان سحافة دا كالدوانة دالكا كولان كونو دبا سعودي كولما استبا جوغا واي قدقو لايران اسي ورادة بلشدا ايا وح غارتكا كالدوانة بلشدا ayay gudiga warbaahinta ugu xog warantay ujeedada kulankooda xubnaha gudiga ayaa warbaahinta ku booriyay inay bulshada ku xiraan xog suguna ka siiyaan habsimo socodka heshiiska isfahan ee Soomaaliland iyo Ethiopia oo waqti haadir kan meel fiican maraya waxaanay saxaafadu dhankooda uga mahadnaqday gudiga farsame ee kulankan ku marti qaaday iyagoo hoosta ka xariiqay inay dhankooda diyaar u yihiin wada shaqeyn iyo isla jaanqaad buuxa